abaaro badan oo hormarin deganada Soomaalida iyo sababeen dadka qaar ku bara kacan deganada iyo kanoolayeen iyo nolol raasada ee magaalooyinka qaar hoos qoyan gobolada dalka Soomaali gobolka gedo kumada gobolada dalka Soomaali iyo wayba kumadeeya goobo suxun abaaro saameeyay sanadihi la hadhaaf iyo dadka ka nool gobolka gedan badan iyo xoolo dhaqad iyo wayba xoolo ay ku kabaabeen abaaro ay hormaray gobolka gedo saddex sano roobanka qabana gobolka gedo iyo wayba haddii la ku dareemaha iyo abaarti idan xumaayte wartelka arlaad iyo kuur galay xaalado dhabta ku jira degana qaar hoos qoyan gobolka gedo soo hadda ku jirta waqti xaadirka abaarbacan biyo gabaabsi nagdeen raashinka oo qalnagad iyo sidoo kale xoolo dhaqatada qaar oo ku dheer webaga iyo wayba hadda dareemayaan abaarbacan iyo dadka qaarna iyo xoolo ay ku gudhamaadeen abaarogii isxigigii oo maray gobolka gedo xoolo dhaqatada qaar iyo wayba dhab ka nagatay iyo deeraan jinka webaga taasoona markaasii sababtay tabardarada ku muuqata xoolo qaar tuulooyinka qaar iyo wayba biidamin sameeyay dasama fale iyo qurbijoogka ku jeeda deegaanka haanaso ku damqadeen dhibaatada iyo kanooliin dadka qaar oo kanool gobolka sidoo kale magaalooyinka qaar ee gobolka gedo oo la ka isticmaala lacago sida Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo sidoo kale wayba saameyn ku yeelana dadka macaashada oo ka iibsada lahaayeen abaarta oo inta badan saameyn ku yeelada dadka xoolo dhaqatada oo kanool baadiyada iyo wayba la ku yaabayaan iyo xoolaha intiyaro iyo haystaan ku baabaan Maxamed Urdheere Maxamed wartelka Arladi gobolka gedo.